وسيدي حالة مجالة لاسعانو دي قبل كسول كدي مركي دقال كي حوغانا يهود حيي ميليشي دا مامو كسومالي لان إيا حقو ديرركو هو بيساني لاسعانو dagaal saacad Saudi ayaa ciidamada maamulka Soomaaliland looga saaray magaalada Lascaano waxaana magaalada inteeda badan gacanta ku haya ciidamada deegaanka ee Soomaaliye ciidamada maamulka Soomaaliland ee laga saaray magaalada Lascaano ayaa ku sugan deegaano magaalada banaankeeda ah mar jira ilaa hadda wax war ah oo maamulka Soomaaliland ka soo saareen ka bixitaanka ciidankooda ee Lascaano inkastoo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Soomaaliland ay soo gaareen magaalada Lascaano magaalada Lascaano qayb ka mid ah shalay iyo saaka waxay soo soo baxay shacabka magaalada oo gacan ku wataa astaanta calanka Soomaaliya waxayna ku qeylineen erey ka dhanka ah maamulka Soomaaliland wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin ayaa warbaahinta kula hadlay banaanka magaalada Lascaano xog aanu helnay ayaa inoo xaqiijisay wasiirka arrimaha gudaha oo la kulmay garaad jaamac garaad Ismaaciil iyo odayaasha deegaanka gobolka Sool asagoo ku yiri garaad iyo waxgaradka gobolka in Soomaaliland ay ka arrimiso deegaanadooda isla markaana uu doonayay inay isaga baxaan magaalada Lascaano Maxamed Kaahin iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliland ayaa shacabka Lascaano waxay ku eedeeyeen in ay ka dambeeyaan dilalka qorshaysan ee lagu beegsado haldooryada Lascaano dhanka kale wadayaasha dhaqanka iyo xubnaha hoggaamiya xornimo doonka hubaysan ayaa shir ku yeeshay magaalada Lascaano waxay sidoo kale xubnaha shir la yeesheen madaxda shirkadaha isgaarsiinta ay ka dalbadeen in adeega internetka soo daayaan xaaladda Lascaano ayaa iyana u muuqata mid degan oo ka duwan sidii maalmihii hore ay ahayd waxaase jirta cabsi laga qabay in ciidamada Soomaaliland mar kale magaalada Duulaan ku soo qaadaan oo dagaal kale ka qarxo isbuucyadii la soo dhaafay madaxda iyo dhammaan qoonyahanada Soomaaliyeed ayaa waxay ugu baaqayeen in Soomaaliland ay xaalad aan dagaal ahayn ku wajahdo arrinta Lascaano Soomaaliland ayaa uu eekeen midagaha ka furaysatay isla markaana diyaar u ah inay xasuuqdo maatada magaalada Lascaano su'aasha mudan in Soomaaliland ay isweydiisay ayaa ah haddii aad shalay ka dagaalantay dowlad kaliya talis ah maanta ma jir saacid idinka aqbalaysa xoog iyo gumeysi waa inoo mar kale Soomaalinimada hal adkay qarankana hal dhowro.